runtii dadkan tabantaabada iyo xisbuduwida ay u baahan yihiin waxaan u malaynaa ilaa saaka airborka ay joogaan ayaad ka garan kartaa. Aad iyo aad ayaa lagugu heloon yahay. Soo dhowow dalkan doorasho inay ka dhacdaan rabnaa xor iyo xalaala oo dadku u siman yihiin. Qofkii ilaahay u calfaana heli doona insha allahu haddii alla yiraahdo. Laakiin waxaa muhiima inuusan nidaamkuna naga burburin. Doorasho loo siman yahay oo qof waliba wixii ilaahay uga calfa uu ka helayana dalkan inay ka dhacdo. Wax badan ayaa isdul saaran. Meeshii galmudugaheed oo madaxweynaha ka aheed qayaantan aan tabantaabinayno dhisaynay madaxweynuhu geel iyo ciin uu naga daaqay. Waxay u baahan tahay marka in dib loo yabyabo, la isku baadi goobo. Nin farmaajo iyo faal la yiraahda waxay nagu soo jaanjaameen askar bidixda ka gaardinayday leeyihiin afartan iyo shanta xildhibaana galmudug joogta madaxweyne farmaajo inuu roonka koobaad kusoo baxaa rabaa ama wareega koobaad inaa soo saartiinaa la rabaa. Galmudug marka isku dubarid iyo badbaaday u baahan tahay. Xamarna nin odaya waxaa laga sheegay hadda koor islaantii maxaa ku ogeed kaasoo yiri dhalaan dad cunid oo ku darsatooy nabadii nololadaa ku ogeed in dhalaan madaxweyne dad cunid oo ku darsadeen ayada ruuxeeda waxaa ku sugayay kamitay kusoo dhawo. Hadda koora waxaa la yihi nin reer mudug ayaa waxaa loo waxaa la yihi yaa la yihi adoo afar cadoo hiliba haysta ayaa nin turga kuu soo dhac laba cadow kaa daf imise cadaa kuu hortaali. Wuxuu yihi anay shan cadaan haysta shan cad se ku haysataa li afar ad haysta laba waa lagaa qaateen afartii iyo ninka meedkiisii aan haystaa wey. Meeshaan waxaan ugu sheegaynaa fahad iyo farmaajo dadkaanu dad la xoogi kara maahane maalin cad adigoo soo jeedaa riyoonayna riyadaka kacaan lilaahi aad iyo aad u mahadsantahay.